kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Bidaan ayaa gaaray magaalada Garoow ee xarunta dowlad goboleedka Puntland duqa Muqdisho ayaa gudoonsiiyay taliska ciidanka xoogga dalka deeq loogu talagalay ciidanka dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab golaha imaamiyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta Soomaaliyeed waxaana ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka fikirka xagjirka golaha militariga dalka Suudaan iyo dhinacyada siyaasadeed ee dalkaasi ayaa gaaray heshiis talada dalka loogu soo celinayo maamul fayda وفدي uu hoggaaminayo wasiirka kalluumeysiga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garoow ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maxamed muuse tirsan ayaa warkaasi Garoow inooga soo diray wafdiga wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee qayb ka ahaayeen wasiirada kalluumeysiga ee dowlad goboleedada koonfur galbeed hirshabeelle galmudug iyo jubbaland waxaa garoonka diyaaradaha Garoow ku qaabilay wasiirka kalluumeysiga Puntland ujeedka socdaalka wafdiga wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa salka ku haya ka qaybgalka madasha kalluumeysatada Soomaaliyeed si loo horumariyo bahda kalluumeysatada sida uu sheegay wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Puntland Faarax Awash waxaa maanta sharaf weyn noo ah anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland inaan magaalada Garoow ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Bidaan iyo wafdiga la socday oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee dowladda federaalka la taliyaha wasaaradda iyo xoghayaha wasaaradda waxaa sidoo kale ku faraxsannahay inaan magaalada Garoow ee caasimadda dowladda Puntland ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee koonfur galbeed wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Hirshabeelle iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Galmudug farxad weyn bay noo tahay in maanta bahdi kalluumeysiga Soomaaliyeed oo dowladda federaalku ka mid tahay iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay Garoow isugu yimaadaan iyagoo u yimid ka soo qaybgalka shirka berri inoo furmi doona ee ah madasha kalluumeysatada Soomaaliyeed oo ujeedadeeda ugu weyn ay tahay sidii kalluumeysiga Soomaaliyeed loo horumarin lahaa wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidaan warsame ayaa sheegay in shirka berri ka furmi doona Garoow ee madasha kalluumeysatada Soomaaliyeed lagu falanqayn doono sidii loo horumarin lahaa kalluumeysatada Soomaaliyeed iyagoo la dhageysanayo aragtiyahooda aniga iyo wafti ila socday oo qaarna wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka xubna ka tirsanaa yihiin iyo wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka oo aan magaalada Muqdisho iska soo raacnay aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay Garoow oo ujeedada ugu weyn ahayd inaan shirkaas weyn oo berrito bilaabanaya ka qayb galo shirkaas oo runtii aan rabno in lagu lafaguro waxyaabo badan oo arrimaha kalluumeysiga Soomaaliya sidii bahda kalluumeysiga meel hawlahooda la isugu geyn lahaa iyo sidii horumar loogu sameyn lahaa kalluumeysatada Soomaaliyeed iyo aragtiyaha kala duwan ee jira la isu dhaafsan lahaa waa ku faraxsanahay inaan maanta Garoow soo gaarnay oo nimid maxamed muuse tarsan warbaahinta qaranka Garoow taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyay howlgal lagu soo qabtay maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab iyo koox maanduuriyaha ka ganacsata kaas oo laga sameeyay magaalada Muqdisho tani ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed jeneraal Sakiye Xuseen Axmed oo galinkii dambe ee maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalkaasi waxaa si xooliya u socda howlgaladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida dad badanna waa la soo xiray intaas baa rabaa maanta inaan la wadaaga hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26/04/2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgalka sameeyeen degmada Heliwa
sidoo kale hay'ada amniga kaashina shacabka ee gacanta ku soo dhigay dhagar qabo xogtiisa lahayay oo ka dambeeyay dil loo geystay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir asagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyay meeshii joogay ninkaas baaristiina way socotaa isla degmadaas ee waxa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabku ku soo wargeliyeen ciidamada een xali saqdi dhaxa waxa la soo qabtay een 6 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tumsan yahay al shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa hay'ada amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaasoo falal dhac ka geysanayay degmada Deyniile shacabkana la soo qabtay sidoo kale 9 saac habeenimo oo xalay hay'ada amniga oo ka sameynayo howlgalka xaafada Jamhuuriyad degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen guriyaas oo lagu iibay walxa maandooriyad maandooriya waxayna ka soo qabteen 9 jawaan oo mandori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo ka mid ah hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay'ada amniga ku soo wargeliyaan wax walba amni dara ah ee ka shakiyaan iyo naga soo wici kara nambarkii awl aan shaacino mar labaadna hadda shaacineyno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliska ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidee ula shaqeeyaan hay'ada amniga fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyay dhammaan howlgallada haddan kor ku soo xusay iyo dadkii aan soo qabanay shacabka la'aantooda maanan soo qabanay duqa Muqdisho ayaa taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu ku wareejiyay deeq ay ugu talagaleen ciidanka dagaalka kula jira maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab Nuur Saciid Tarin ayaa faahfaahinaya halkaas iyadoo ciidamada qalabkii sida ay howlgalo xoogan ka wadaan gobolada dalka kaasoo lagu ciribtiraya kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa shacabka iyo maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir deeqyo ay iska soo aruuriyeen oo lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta lagu wareejiyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo wareejiyay deeqdaasi yaboo ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa muhiimadiisa waxaa ka warbixisay gudoomiyaha degmada Boondheere Seenab Yuusuf Weliye Baadu salaam Ilaahay baa mahadda iskale mudana gudoomiye anaga reer Boondheere hadaan nahay waan jecelnahay dowladnimada waa jecelnahay inaan dowladdeena garab istaagno waa dowlad ku noolaanahay shacab waxaan nahay maxay ahaytaa aad iyo aad u jecel dowladooda inay la shaqeeyaan garab istaagaan awood meelayna geysaba waxaan dhahnay maalin kastana maanta keliya maahan insha allahu tacaala mar kalena haddii ilaahay ilaa intii laga xureeyo waddankeena reer Boondheere waa diyaar mudane gudoomiye gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo jeneyriisu waxa uu tilmaamay in shacabka iyo maamulka degmada Boondheere ay mudan yihiin in loogu daydo isxilqaanka iyo garab istaagga ciidamada qaranka oo aad u jeedaan in bulshadii ay u diyaar garowday in ciidanka la taakuleeyo ciidanka qalabka sida geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed niyadda loo dhiso la xasuusiyo in shacabku ay kalsooni buuxda ku qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ku jiraan looga sifeynayo dalka kooxaha argagixisada ah oo maalin walba dhib ku haya shacabka marka waxaa farxad ah in haweenka gobolku barnaamijka ay bilaabeen oo ahaa shacabku inuu isku tashto ee ahaa karaamada iyo sharafka ciidamadeen kor loo qaado inuu maanta meel fiican marayo oo marayso markii shanaad lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumnaana idiin sheegnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdishoba mar walba garabkiina taagan yihiin waa dareemi karnaa waxyaalahan inay wax yar yihiin laakiin waxaa ka muhiimsan shucuurta iyo niyadiska iyo kalsoonida ay shacabka idin siinayaan waxaan rabnaa dagaaladan socdaana labada shabeelle in xoreynteedii la dedejiyo si bulshada caasimadda ay u hesho amni iyo nabad annagana maamulka gobolka daana mar walba waxaan u taagannahay sidii bulshada loogu adeegi lahaa Nuur Saciid Taliin SNTV magaalada Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta waxaana ay ka wada hadleen sidii ay iska kaashan lahaayeen la dagaalanka xagjirka
أحمد عمر موية يا فافاين يا ركاس كلن كان قولها إمامية الصوماليات وقويق أمريكا إلقاء تنسراكيش عدمة بوليسكي أسلوبتا أيها حامد لقدير قلني إسراكيش تلياش عدمة إيسيدا أي أغاقب غاتان أمني قدالك يكهرتاق لباتوين كمليشات كارقحسد يا الشباب كلن كاسا يوحا قوبجوكا ها تلياش عدمة أسلوبتي يبوليسكا حراليها قود يقرن كي يقدوميها محكمة قوبل كبنادر إسراكيل كالي هذا الجيدين تعلمة ياسر كوكوهيسا إن شقاد عدمة أي تهي مد عبادة وحين سوجي دين تلابوين كو أدن سيدي عدمة أي أولاد دقالة من الهايين حالة حق ديرك الدين تسلام كاكبين أبورنا يان شيخ عبدالغاني قرانا محمد أي كهد لي دباتوين كالشباب أي أمد الصوماليات كو هايان إساقو فرين أدك أدري مليشات كالشباب وحلان عمر المياه شبابو وإلا تغاتان أقل كينا أمدرق ويسين زرقا سيدو بليني دباتة كسي رقابين أيو أمدنا أي جار إيسو إلي وحاوي يبقى إله أنه قتفر الجريش الشهية وحاد وقاتا وحاد كشا غير إيسان إلي إذين دي بيان إلا طباهتان وحيدا هذا ما أنت طباهنا تصارا هان قول حاد رتب أدقاري ويدي دل كباد نوعين نوعين إيسان سيدا أقرحي سيدا أبدل هباب وارر برقو وارر ظهر وارر عصر وارر يالا مسارد مساجد وارر مال وشري وارر سوق وارر انت محاوي هليا إن الضوء هي لعتان كهان كده أتقيره بقاتي كان حلال كل قوم يستعيها وإن دقال قابه حيوبها أنت هاي هنتين لها هل قاري ولا قرحيو إنت سركم بكوس قرينيا سيدة هل قاري ولا سوقت إنت سركم بكوس قرينيا وأيو قرحي بقى العقا قاري بقى العقا ركبات بقى العقا إيه والله مستعان قلبك يأقب كلوب بهنها ولا العقا وأنا ودا قاري وحا صوصا عنما مركا وحيد أبهرين دكتور شيخ حسن جامع يا كهر ليش قوين كعيد ماذا قرن كاي وضان يسيد الشعب كاي ولا رغمان إذا ماذا واجنا كسارة وحكا سوقاتي صدح طلب كو أمانو أو شطوينها أمني لإنا تسوكتان عيد إنسان إذن كو كاشان أيو لوا إذن إشي إيجا يا رجل أبن هاي علي شيخ عبد الرحمن يا شيخ سلطان كا وحالك يا ما مغالبة بناك إذن أكلمي لكن وإذن شقيني يعني أني جا وحال أنا إذن إشي علوم هذا إذن كو كاشان أيو إن أمني جوطن كا أتسلطان أحمد عمر ورباهين تقارن كالصوماليات مغالبة مقدشو gudoomiyaha xubinka labaad ee golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhameystay waxbarashada heerka koobaad iyo labaad ee jaamacadda Hoob Cali Axmed Sheekh ayaa faafayay jaamacadda Hoob ayay ardaydan ka dhameysteen heerka koobaad iyo labaad ee waxbarashada sare intii ay waxbarashada wadeen waxa ay soo mareen marxalado kala duwan waxaa ka soo qayb galay qarin jibintooda gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaano iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha guud ee jaamacadda Hoob ayaa hambalyo kadib ardayda ku dhiirigeliyay sida wanaagsan oo aysan marnaba uga labalabeynin waxbarashada qaybaha taariikhda aan soo marnay waxa weeye waxaan ka bilownay wixii ayna ardayda jaamacadaha kale ayna keenin oo ah wixii dawladda laga soo jiray dawladdi maxamed siyaad way tagtay waxbarashadii faraha waqdayna way tagtay dadkiina waxa ay rabaan inay helaan waxa ay markaa ku shaqeeyaan laakiin jaamacadii waxa la siinaya kaliya maamul iyo IT IT-gina mararka qaar kood wax lagu baran karo 6 bilood ayaa lacag badan lagu shaqeeyaa meeshu ardayga fursad qaadan laa caafimaadka ma jiro Hoob yaa ugu horeeyay public health wax la yiraahdo inay wadanka soo geliso marka horeeyay public health barata waxaad ogaataan in aad tihiin raadkii ugu horeeyay ee waddankan kadibna jaamacadda badan dareemeen in fayadhowrka guud uu wax badan yahay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa sheegay in waxbarashadu muhiim u tahay qof kasta meel kastana uu aqoontiisa ku shaqeysan karo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waalidkiina waan u hambalyeynay ummada Soomaaliyeed dhamaantoodna ardadan iyo ardada lamidka ee u soo baxaya ayaan isugu wada hambalyeynaynaa guul weyn baan gaadheen guushaas hayaraysanina hayaraysanina haddaad shaqo gashidna ee baan tahay oo waxa weeye
darajada aad mushaar ku qaadanaysaa ay ma aha mid aad qof u baahanayso. Haddaad shirkad rayida aad u shaqo tagtana qof loo baahan maysid. Waalidkiina waxaan u sheegaynaa dukaankii ugu fiicnaa bay furteen, sababta oo ah qofka arday jaamicaya dhalay haddee arrinkiisu beer buusaaliya u malaynaya waa iska fargeysankaa. Idinkaa u shaqaynaya, idinkaa hanti u ah, idinkaa ganacsi u ah. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda ayuu guddoomiyaha guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyaga oo wejiyadooda ay ka muuqato farxad uu heerkeedu aad u sarreeyo. Cali Axmed, warbaahinta qaranka. Kulan tala wadaag ah oo looga hadlayay aqoonsiga waa siyaasadda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkaas inoo faahfaahinaya. Kulankan ayaa ahaa mid ay ka qayb galeen shirkadaha gaarka loo leeyahay sida bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, warshadleyda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana looga doodayay siyaasadda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay ka hadleen in nidaamka aqoonsiga uu noqdo mid daahfuran islamarkaasna waafaqsan kuwa caalamka ay leeyihiin. Waxaa kale oo looga dooday dejinta siyaasadda aqoonsiga ama ID kaarka sharciga aqoonsiga iyo in uu yahay mid aan takoor lahayn qof kastaana uu heli karo. Bashiir Xaaji Ciise oo ah madaxa caymiska ee maamul goboleedka Puntland, kana mid ahaa ka qaybgalayaashi, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay helitaanka aqoonsiga guud ee dalka. Waxaan jeclaan lahayn in shirka waxyaabo badan oo ra'yi la isku weydaarsaday, waxyaabaha la isku weydaarsadana wixii la isla gartayna alxamdulilah, wixii kale ee lagu horumarinayana waxaan jeclaan lahayn sida fikradda annagu aragnoo kale in uu noqdo nambarkan gaarka ama tiradan kirsiga ee qofka la siinayo mid ku xiran national ID-ga ama aqoonsiga dhalashada wadaniga, taasan aad u jeclaan lahayn. Nambarkan la siinayo qofka waxaan kaloo jeclaan lahayn in uu yahay nambar muuqda oo lagu garanayo qofkaasi meel uu ka yimi iyo meel uu kasoo jeedo, si dadka dee muwaadiniinta ee waddanka joogay iyo dadkii hadda yimi loo kala garan karo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Cabdifataax Daahir Mire ayaa gabagabadii kulankaasi kadib waxa uu sharaxaad ka bixiyey go'aanadii ka soo baxay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay la tashanaysaa sidii siyaasad looga keeni lahaa la tashiga diyaarinta siyaasadda aqoonsiga dadweynaha oo muhiim u ah. Si fiican buu noogu soo dhammaaday, ka qaybgalayaashana wuxuu ahaa taladoodii iyo la tashigoodii. Waan ururnay insha allah, waxaan rajaynaynaa in siyaasaddaas lagu soo dabiqi doono laguna dari doono. Tala wadaagga siyaasadda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ayaa ah barnaamij horey u soo socday oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan ku aadan dardargelinta adeegyada bulshada waxa uu la qaatay maamulka cusub ee degmada Cabdilcasiis. Mar kale, Nuur Saciid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Hanaduqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriiso, ayaa kulan gaara la qaatay maamulka guud ee degmada Cabdilcasiis iyo taliyaha saldhigga booliska degmadaasi, iyadoo ujeedka kulankani uu ahaa mid la iskula xisaabtamayay howlaha kala duwan ee degmada Cabdilcasiis ka socda iyo sida uu maamulka degmada ugu qidmeeyo shacabka degmadaasi. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu warbixin quseeyay xaaladda degmada, ka dhageystay qaybaha kala duwan ee maamulka iyo saraakiisha amniga, isagoo kula dardaarmay in la dardargeliyo barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo bilicda. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku amray taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar qaybtooda degmada Cabdicasiisa inay dardargeliyaan ganaaxyada kala duwan ee quseeya arrimaha nadaafadda iyo ilaalinta bilicda deegaanka. Marka arrimahaas oo dhan iyo qorshooyin kaloo badan oo la rabo in la dardargeliyo, waxay u baahan tahay degmadu inay kaalinteeda ka qaadato. Degmadu waxaan rabnaa horta guddiga amnigu inuu usbuuc walba shiro oo guddoomiyuhu ay shir guddoominayso, taliyaasha ku jiraan, wakiilka guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, iyo kolley idinkaa yaqaan sidaa u sameyn lahayn guddiga amniga. Sidoo kale guddiga waxaa la rabaa nadaafadda,
وحيه لعمه يقدم كحين كريمه بالشر واستغنى ليد كان نقضى أرمها صدام وأرمها الرواسي استراتيجي هذا كده بإن الله بشق حولها أو حل سارنتين أنا عم كده هذا علينا لعمها يقدم ياشو سيدي حقوقه اللي هاي سيدي وكلا حقوق ودنين سيدي حقوقه اللي هاي لكن على الرواء إن قفوا البو إن دقمان دقمان دي ستاهي السيد مسؤول كي هاي أما يد المسؤول كتاهي إن أقعدتان إن قرقا يقويا فما قفوا بقرقي سواها قادستا وانا ديفستا وقر حستا مالك الدقمان دينا وحال الرواء دكتك الرواين يقرحيان هقاجيان إذن كوان حقوق رحسان هاي ودا شقينتا لعمها أمنيقا هي مهمولك أو مهم واحد دردر قرين تهولها أمنك عاصمتها بريا محمد ني قرشيه سجد أمنك عاصمتها وأنا بين أنا حافظها قاركوت سكر ميريني وحال ربع بوليسكا أو وليبا لو قرشيه إني سيدا دقان وحافظه أي جوغان وأحول بو وحرمنا نظام إن أسمى ستان كل صباح هذيكو جام إن دونتو جدول ندين صو ديارين دونتو وشركي إن أمني جاكو أو وشر دونتان أو أه سيدي دتك دجانك يو بوليس كبا أي روندا أسمى إن لهاين هبينكي حافظة تسو جدد تاي إن دتكو أركان دتكي أمني جودي كهوا شقينا نور سعيد تاليل ورباهين تخرج الصوماليات مقالة مقدشو كلن ku aadan sidii la isagaashan lahaa joojinta xadgudubyada ka dhanka haweenka oo kufsiga ugu horeeyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dad ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi ino faahfaahinay waa hal ku dhage loogu magac daray barnaamijkan oo aad loogu gorfeeyay sida loo joojin karo kufsiga dumarka isla markaana ciqaab adag loo marsiin karo dambiyeeyayaasha dhibaatooyinka geysta barnaamijka oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole culimaauddin hooyooyin dhaqaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan waxa keenay kororka kufsiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo sida ugu haboon ee looga hortagi karo maamulaha hay'adda Ifraax Foundation Marwa Ifraax Macalin Axmed oo ugu horeen madasha ka hadashay ayaa ku baaqday in hal meel looga soo wada jeesto sidii loo joojin lahaa kufsiga oo dhibaato weyn ku haya hablaha Soomaaliyeed waxa ka hadleyno waa dhibaato loo geystay gabar yar waa gabar yar oo jaamacad dhiganeyso oo wax baraneyso oo saaxiibadeeda amba jaamacadda ay aaday inay wax soo akhrisato jiir loo galo oo lagu dhibaateeyay ha ogolaanina hooyo inay hoos fiiriso ha ogolaanina wiil 20 jir إنه هاس فيري أو كي يحي حددك حافدي سدق قفل بدميره ليه كساقة بقبدا سلدي باتينا ولا شا إنتها كساقة بإنه درس كادتها كساقة بإنه نقند أن تقف كي مستقبل كدر كان أو هجاملها هاي أهل من الأوسة والاستاجر أن جوجين كفسي شيخ علي وجيس أو كم إذا علماء الدين كصوماليات أي شرح وحى الدين تكقب تكفسي جي تعدي جلوجي صدمرك تقف دمره إن أنت أود لا شيء تبسط الله نقطة مدها نقطة وحكست له أديك تدو إن جرك هذا اللي هو حد قد بق ولي بالله كفست ذا أود لا شيء تو شرفت هذا اللي هو حد قد بق دين تين الإسلام كحي أتقانا حد أيا لجس ما يدري حد الحرابة دل أيا اللي متها قف كاس وحواجب إني الله سواق قبته محكمة للجيو للدلو ولي بدل الله قصين ما يلا للدلو بنانك اللي جميت كيسة xildhibaan Cabdi Fitaax Qaasim oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa tilmaamay in kufsigu uusan kordhi lahayn hadii qof walba oo geysa la marsiin lahaa waxa ay shariicadu ka qabto waxaa laga hadlayaa qawaaniin maala dajiyo ma cid moogaa jirto kufsiga inuu wax xun yahay oo fal ceebaysan diinta iyo dhaqanka suuban ku ceebaysan dal sharci la'aan ebedkeeda ma jirto laakiin waxa hadda nagu soo kordhay waxa weeyaan dilka ha laga joojiyo ha loo bedelo xukun ha loo bedelo markii anaga diinteena suuban aan ka leexano ama aan isku dayno inaan ka leexano natiijadeeda waxa weeyaan waa dhadhaminayna
سنتر سمسم داهر محمود او كميدا حلبانادا اقل كسره ايا شاكتاي اني ديار ويهين ان اي قرب استاغان دومر كاليبان اسلامار كان اي كشاقين ايان شرعي كسو ارنتان لوغور تغي كرو انغا وحان ديار اونا هاي قبدا سوماليات اي بارلوان كتر سم لبدي ساقل ان ارنتان هدي اهان ليد شرعي هدي اهان ليد وعي قلين ان ان اذن قرب استاغن وراه دان ماان تاان تهين وكفسي جوجي كليه بري اوما باهن وان قعان تلسكولتا غاسي لشيغ وإن لو استاغا وإن لغا ديديا وإن كوضا قيب قادرنا حبيب أحمد علي ورباهين تقرنكا مقدشو شغالها وزارة دستور كدولة فدرالكا صوماليا أيا ما تكا قيب قلي بسمها مدحف كقرنكا أو لودس يو برهامشكا إسحلقان عبد الساق حاج سليمان أيا ففاهمي shaqala weynaha dawladda Soomaaliya waa kuwa heegan waa in ay si baaxad leh uga qayb qaataan dhismaha dalka diyaarna waa in ay gutaan waajibkooda ku aadan dib u dhiska dalka goobahan uu ka soconayo barnaamijka xirqaan ayaa ah kuwa uu si habsami leh uga soconayo ololaha xirqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo harumahan oo kala ah madhafka tiyaatarka iyo maktabada qaranka ayaa door weyn ka qaadan doona wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo kaydinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo aqoonta ay baahda waxbarashadu si fudud uga heli doonaan dalka gudahiisa dhismayaashani waa kuwa laga dareemayo shaqooyin laga soo qabtay iyadoo la oran karo inta badan waa la soo qabtay shaqadoodii shaqaalaha dawladda Soomaaliya waa kuwa ku faraxsan in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka barnaamijka sirqaan ayaa ah mid iskaashiya mideeyana dadka Soomaaliyeed isagoo tusay in ay dalkooda ku dhisan karaan gacmahooda iyagoo markastana diyaar u ah inay ka qayb galaan dhismaha dalka dhinaca kale shaqaalaha wasaaradda dastuurka Soomaaliya ku qornaa kartanka hay'adaha dawladda Soomaaliya ayaa shaqo ka qabtay xarunta madhafka qaranka uu ka soconayo dhisme dib loogu dayactirayo Cabdirasaaq Xaaji Saleeban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho halkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka markana warka dibadda golaha militariga Suudaan iyo dhinacyada siyaasadeed ee waddankaas ayaa gaaray heshiis talada dalkaasi loogu soo celinayo maamulrayda waxaa jira soo kabasho iyo natiijo wanaagsan kadib toddobaadyo ay socdeen ismaandhaaf u dhexeeya hoggaanka ciidamada ee qabtay talada dalka Suudaan iyo dadka dhigaya barnaamijyada ashtakada ah kaas oo ku saabsan sida loo maamulayo dalkaasi bilaha soo socda hogaamiyaasha kacdoonka iyo taliyaasha ciidamada ayaa gaaray heshiis lagu dhisayo gole ay ku mideysan yihiin madaxa ka socota rayidka iyo ciidamada si looga hadlo xilliga kala guurka oo si nabad ah maamulka dalka loogu wareejiyo xukuumad rayida ciidamada Suudaan ayaa talada dalkaasi qabtay horaantii bishan kadib markii meesha ay ka saareen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir warkii aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas waa tu mahadsantihiin daawashada warkeenna meel kasta oo joogtaan inta aan warkaan warkiisa kale dib ugu kulmi doono waa anigoo Yaxye Cali Faarax idinla sidaas iyo nabadgelyo.